بسم الله الرحمن الرحيم مدحونه جمهوريه فدرالك الصوماليه مدن محمد عبد الله فرماجو وحساكه ورقده اقونسي كغدومي دنجيرها عصب نيجيريا او فدي دوله جمهوريه فدرالك الصوماليه مدن فسنته اومي اوكاجيو سفير كعصب ساكه ورقده لغا غدومي وحسلان كسيدي مدحونه نيجيريا محمد بخاري مدحونه اننا وكا غدومي وحنا افري ان رجيي شعب كنيجيريا او دوان غلي دونا دورشو inay si nabadgelyo ah ugu dhamaato xiriirka iyo soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Nigeria iyo Soomaaliya runtii waa mid dowlad federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in dhamaan dalalka qaarada iyo dunida oo dhanba xiriir diblomaasiyadeed ay la yeelato taas oo aan uga faa'iideysano masalixdeena ama hadii aan ahaan lahayd African Union ama aan noqon lahayd fagaarayaasha kale caalamka sidoo kale madaxweynuhu wuxuu warqadaha aqoonsiga islaamanta ka gudoomay safiirka indii u fadhiyay doona jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Raahul Jabra xiriirka indii Soomaaliya waa mid qoto dheer oo qarniyal soo taxan kana bilowday isdhaafsiga badeecooyinka iyo ganacsiga safiirku wuxuu ballan qaaday in dawladda India ay fursadan uga faa'iideysanayso inay xoojiso xiriirka diblomaasiyadeed ee guud ahaan qaarada la leedahay gaar ahaan Soomaaliya Soomaaliya ay ka mid noqon doonto 20 dal oo Afrikaan ah oo ay dhawaan safaarada ka furan doonaan waxa kale oo uu safiirku sheegay in dawladda India ay fududeyn doonto fiisooyinka waxbarasho iyo caafimaad iyo ganacsi waxaan kale oo fursadan uga faa'iideysanayna in ganacsatada Soomaaliyeed ay ayaguna fursad u helaan inay si sahal ku tagi karaan India si isu socodka labada shacab iyo ganacsatada labada dhinacba u sahlanaado xiriirkii taariikhiga ah ee ka dhexeeya India iyo Soomaaliya loo soo nooleeyo ama santeen